dhaafshiir bank dan lahay ganacsatada kaalin weyn buu noogu jiraa. Dhaafshiir runtii gudaha dabadba ganacsatada meelay joogaanba inay wada xidhiidh iyo wada shaqayn ay ka dhexeeyaan dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto meelay joogaanba gudaha dabadba. Munaasabaduna ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hotel Daman ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa daaranayd in dhaafshiir bank ay abaalmarisay macaamiisheeda ayna sidoo kale u mahadnaqaysay. Haddaba munaasabadda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn u sameeyay ganacsatada. Mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dhaafshiir bank Maxamed Siciid Cawaale: dhaafshiir bank aniga oo matalaya aan ku soo dhoweeyo macaamiisha waaweyn ee caawa halkan aan ugu yeernay ee aanu ku maamuusnay xafladda tan iyada ah in maaragtay dhaafshiir bank uu mar walba ogsoon yahay macaamiishiisa oo aanu ka fogeyn oo ay tahay tiir ka mid a tiirarka macaamiishu ay tahay tiir ka mid a tiirarka banka oo ay isku tiirsan yihiin macaamiisha waaweyn ee corporate clientska ah iyo dhaafshiir bank ay isku tiirsan yihiin. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalle ka soo jeediyay qaar ka mid a ganacsatadii munaasabadda ka soo qayb gashay. waxaan u mahadnaqayaa dhaafshiir bank oo nagu soo sharfay xafladan oo haddii aanu nahay macaamiishiisii la xidhiidhaysay garta oo xusuustay inuu na xuso oo maxaan ku dhahayn sidii halkan dee laga jeediyay inoo mahadnaqo. annaguna aada baan uga mahadnaqaynaa taas. dee waa arrin cusub oo hore aanu jiri jirin. dhaafshiir bank dan lahay ganacsatada kaalin weyn buu noogu jiraa. aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa. anu dadkii la bilaabay baan ahay. marka xaalkaygu da waa mahadnaqun waana la sii wadaynaa shaqada intii ilaahay ka dhigo. waynu garanaynaa dalka markaynu soo galay iyo sanadadii horeeyay inuu waliba kartoon ama meel buu qodan jiray ama khasnad yar buu wax ku aasi jiray wixiisa gashan jiray waynu ku soo marnay. laakiin maanta iyadoo malaayiin dollar kugu jirta dhaafshiir baad iska seexanaysaa waxba ugama baahnid dibadda markaad qabato kaarkii baad isticmaalaysaa. marka wax ilaahay loogu mahadnaqo. anigu waxaan leeyahay marka laga hadlayo qaran dhismihiisa tiirarkan la sheego tiir weyn buu ka noqonayaa dhaafshiir. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Cadiid: dhaafshiir bank sidaa odayaashii hore sheegeen raggii la bilaabay waynu ahayna maxwaladda la bilaabay ganacsigeennuna marxalado kala duwan ayuu soo maray. marar badan oo aynu degta ku qaadanay waxayna dhaafshiir bank laftiisu marar badan oo lacagta koolayaasha ku kala ururiyo sidaa dadka ugu soo dhiibi jiray adigoo diyaarad soo fuulaya oo boqol kun oo doolar iyo boqol iyo hal milyan lagu soo dhiibay aynu soo marnay. alxamdulilah maanta waxaynu maraynaa inaynu noqono baanbaananka adduunka ka mid ah. dhaafshiir bank inoo fududeeyey waxaa kow ka ah somalilan ictiraaf ganacsi ayaynu runtii soo kordhinay. ictiraaf siyaasadeed maynu helin laakiin ictiraaf ganacsi baynu helay. ictiraafka ganacsigana waxa inoo fududeeyey. gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray cabdirashiid maxamed siciid ducaale, maamulaha guud ee shirkadaha dhaafshiir group. dhaafshiir runtii gudaha dabadba ganacsatada meelay joogaanba inay wada xidhiidh iyo wada shaqayn ay ka dhexeeyaan dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto meelay joogaanba gudaha dabadba aada baan ugu faraxsanahay. dhaafshiir bankna runtii gobollada oo dhan saad ka warhaysaan laamo ku leeyahay maamul ahaan iyo faamili ahaan iyo shaqaale ahaanba waa naga go-aan. waana ku faraxsanahay madaxdii shirkadda bankiga ee ugu waaweynaa in caawa halkan ay nala fadhiyaan oo aada runtii xidhiir gaaran aad si joogta oo aada u leedihiin si joogtaan aynu doonayna xidhiirka usii xoojino. waayo taladu waa wax lagu wada nool yahay inaad afkaarta nala wadaagtaan oo waxaanu idinka baranayna idinka laftiinno oo ay noqoto dad ganacsatada iyo bankiga oo isku xidhan. taana runtii waa taa uu aab iyo guddoomiye marba nagu xoojiyo yidhaahdo macaamiisha marba waa inaad adeega ugu fiican loo fuliyaa haddii la filin waayana ay noqotaa maaragtay maxay u fuli weyday. marka runtii mar walba taa waa idin xusuusinaynaa oo idinka codsanaynaa dhaqaaluhu iyo ganacsiga guud gudaha dibadba isku xidhan yihiin. waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ganacsatadii ka soo qayb gashay kulanka. Ridwaan Saleeban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan.
dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub Abka dahab shiil waa kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت